السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا سلام يا اصحاب تقالي قاهي ميل كستاد كتوك تنتوني دادا في هذا اصحابي فيديو جنوحو كساب سنية هاي قدر ادي ادو وناكسن كلية حدقة حكا دمي نيسا كنا عاطي نيسا هتا دو نيسيد انا الميسان كا جيسكت انتد عافمات كا قكر اسو غاديسا اصحابي وحان جعل هاي وحكا استقو فايدة لئينا ادين سو قد بيو محايا لي اد اللي درتي ايان ادين جعل هاي سيدا دراتي دو حانكو بلابنين فيديو جينا ان عبتان كان سيدا اصو ميسان انو عبتان كان عبتان وعبتان عادية ماها وعبتين داواء سيدا أصلا ميسان إنا كو بلابينا كدبنا وحانكا هلينا فوائد كاي قدارتان نول ليادا هاي هادا با أصحابي اوغو هرين تي فيديو غال لايك دا هاي هادا نوغو عصوب دا هاي سبسكرايب دا سي كوسو غاران وحيابا فوائد كالوان سوو دقنو سينا شير غريسي غير كا اوغو فايدو كينا المعجزة دا ودقا حكا كابر بريني اوكو عاتيني wuxuu ka kooban yahay baadonis baadonis wageed aad iyo aad u wanaagsan kanna waxa weeye khayaar oo kulligeen khayaar ama khajaar waa ka seenaa kan waxa waa nanaca nanacada waxa isoo weydiisay qofta loo yaqaano uminasteexa uminasteexa waa dadka aad ka koonitiyada cajiibka oo kor isoo qaada isoo qoro waan shukran dhammaantiin asxaabay kulligiin waa aada u mahadsantihiin waa idiin mahadcelinayaa ilaah baa mahadis ka leh nacnacada saanay u egtay umanasteexa maasha allah may gurigaagaad ku beeran kartaa way udgoontahay haddaad urisid okay kana casar waaye iyo biyo intaasuu ka kooban yahay haddaba maxaan samaynaynaa waxaan soo qaadanaynaa mashiinka wax lagu shiido khayaarka ayaan ku shubaysaa kadibna waxaa ku shubaysaa baadooniska kadib waxaa ku shubaynaa waxaa loo yaqaano nacnacada then waxaa soo qaadanaysaa qaado bahalkan wuu macaan yahay loo yaqaan baadooniska malab badan uma baahna dad siisee ku cabi kartaa qaado yar oo malab aan ku daraaya adiga sida aad jeceshahay adiga uu ku darsanaysaa ma garatay biyo ayaa ku daray kadibna waan shiidaynaa sushi waa soo miira waa isku soo noqonaynaa insha allah maasha allah waa kana casiirkeennii aan soo miiranay udgoonkiisa macaankiisa haddana guri kasta waa laga helaa ma malayn kartid maanta laga bilaabo dhagax kuskuma arkaysid war macaad toobaysa insha allah bismillah maasha allah casiirkeenna diyaar waaye aad u macaan yahay ficlan ma sha allah ka faa'iidaysan ku leeyahay maanta laga bilaabo dhagaxa keliya wuu kaa dhammaanaa waad ku dhuubanay caloosha aada iyo aada ayuu ugu wanaagsan yahay ka faa'iidaysta asxaabee waa baadunis iyo wixii isugu jira nanaca iyo waxa loo yaqaano khajaar biyo malab geedkan caawa qudaartan aan caawa halkan ku haysano oo fawaa'idkeedu aadka u sarreeyaan waxaa loo yaqaanaa baadooniska horta biyahan ila daawo waxyaabaha najuraalka indhaha caafimaadkooda ayay u roon tahay marka ana fawaa'idkan ka hadlaya adigana biyahan badda iska daawo haddaba asxaabii fawaa'idka baadooniska subxaan allah wuxuu leegyahay kabsar caleenta haddana lama soo koobi karo fawaa'idka uu leeyahay faa'iidada koowaad uu baadoonisku noo leeyahay wuxuu aad iyo aad iyo aad u daaweeyaa oo daawo u yahay xanuunada la xiriira keliya xanuunka nooc kastaba ha ahaadeene dhagaxa hadduu kaaga jiro wuu kaa jajabinayaa laba nooc ayaad u isticmaali kartaa nooc sidaan hadda u sameynay ayaad u shiidan kartaa casiir nooca labaadna baadooniska biyaa dabka saaraysaa waad ku daraysaa kadibna markuu soo karkaro haddii aad haysatid karaafis waad ku daraysaa iyo waxa loo yaqaano nacnaco ama si keligiis ayaad karkarinaysaa markuu
toban daqiiqo camal dabka saarnaado, waad ka daminaysaa, waad miiraysaa, waad cabaysaa. Maalintii ugu yaraan 3 koob baad ka cabaysaa. Dhagaxa ayuu kaasoo jajabinayaa, caafimaadka kelyaha ayuu kor u soo qaadaa. Geedkan wuxuu daawo u yahay aneemiyada iyo dhiig la-aanta, maxaa yeelay waxaa ku jira kalsiyum aad iyo aad u tiro badan, waxaa ku jirta bir. Geedkan aragga ayuu u fiican yahay, oo waxaa laga helaa fitamiin A iyo fitamiin C. Aad ayuu ugu fiican yahay aragtida. Sidoo kaleeto, geedkan subxaanallah waxaa ku jira waxyaabo nafaqo leh. Waxaa ku jira bir, waxaa kale oo ku jira waxa loo yaqaan fitamiin A oo aragga u fiican, waxaa kale oo ku jira fitamiin C. Sidoo kaleeto, waxaa geedkan xanuunada wuxuu daawo u yahay hargabka iyo xanuunada uu keeno qabowga. Sidoo kale, geedkan subxaanallah fawaa'idka uu u nooleeyahay waxaa ka mid ah maqaarka ayuu qurxiyaa oo u fiican yahay haddii aad cabtid. Sidoo kale, dadka ay kasoo baxaan nabraha wejiga haddaa geedkan taatuntid aad iska marisid, subxaanallah iskuma arkaysid. Haddaba fawaa'idka geedkan lama soo koobi karo ee geedkan ka faa'iideysa asxaabay. Fawaa'idada uu nooleeyahay geedkan: maalintii 3 koob iyo ka badan haddaad cabtid, miisaankaaga wuu yaraanayaa ficlan, oo waa wax la soo ogaaday oo baaritaano lagu sameeyey. Sidoo kale, geedkan waxyaabo badan ayuu daawo u yahay oo aan la soo koobi karin ee ka faa'iideysta: caloosha wuu nadiifiyaa, wuu u fiican yahay. Sidoo kale, calool xanuunka ayuu daawo u yahay baaduuniska haddii aad cabtid asagoo la karkariyey ama si asaga oo sidiisa asagoo aad karisay ama isagoo sidii casiirkii aad u shiidatid. Ficlan, caafimaadkaada kor ayuu u soo qaadayaa, waayo waxaa ku jira waxyaabo xanuun kasta daawo u ah oo jirkaaga kor u soo qaadaya oo miisaankaaga yareynaya, qurux kaa dhigaya. Asxaabay, geedkan ka faa'iideysta, Allana ha naga dhigo kuwii ka faa'iideysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.